wariyasha ee haweenka xisbiga wadani taageerayaasha guud ee dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaashaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Ilaahay. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dhowr arrimood baan kaga hadlaynaa. Arrimahan kaga hadlayno waxa ay khuseeyaan xaaladda gobolka awdul ku sugan yahay siyaasiyan iyo nabadgelyo ahaanba. Haddaan ku horeeyo ta siyaasadda, Soomaaliland madaxweynahan qabsaday ee maanta joogay ee la doortay weli ma aaminsanayn isaga la doortay. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynahani inuu wadanka xoog ku qabsaday buu aaminsan yahay. Madaxweyne wadanka xukuumad qabsanay doorasho ayaa lagu siiyay. Cidda ku sharciyeysayna waa xisbiga wadani. Haddii xisbiga wadani uu ku diidi lahaana maad ahaateen madaxweyne sharciya ee waxaad ahaan lahayd madaxweyne lagu murmayo. Waxaa kaloo iyaduna aan la yaabannahay madaxweynuhu maalin dhaweyto uu hadlayay wuu garnaqsanayay, isagoo ka hadlaya meel caafimaad ayuu garnaqsanayay sidii xeerbeegtidu u garnaqsanayay inuu geed joogaad moodaysay. Waxa ayaan daraa madaxweynuhu waa maamulaha dalka, waa aabaha dalka, qoyska halka aabuhu ka joogo mas-uuliyadda uu hayo ayuu madaxweynuhu hayaa. Laakiinse madaxweyne Muuse Biixi taasi uma dhadhacsana. Waxaa markhaati ka inaan u dhadhacsanay ninka qoyska uu waalidka ka yahay, uu aabaha ka yahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa uma soo kordhigsadeen. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa boosishankii aabaha, isagaa ka mas-uula xisbiyada, isagaa kiisa ka mas-uula kulmiye, ucid isagaa ka mas-uula, wadan isagaa ka mas-uula, dadka dalka jooga isagaa ka mas-uula, wax mas-uuliyadaha oo dhan nabadgelyada isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu taallaa maanta ma ictiraafsana, waa ninkaa garnaqsanaya halkaas sidii xeerbeegtida qodobkaa kow dhidahay. Waxa ayaan daraa hadaba nin mas-uuliyadii uu hayay isagoo u garnaqsanaya xisbiga wadani inuu la siiyo tamo maba jeclinba xisbiga wadani inuu la siiyo tamo maadaama isagu garnaqsi ku jiro. Halka haddaan ku dhaafo xogayaa guud ee la xiray Khadar iyo afhayeenka xisbiga Barkad Batuun, aad iyo aad iyo aad baan ugu cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga wadani ee gobolka Awdal. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag Soomaaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi kali oo la xiray dowladdaas aynu kuwa madaxweynaha maanta jooga kuwa. Lama wada xirin xoghaye iyo afhayeen isku mid ah in Arayaale ma xirin, in Cigaale ma xirin, Axmed Siiraayna mar kaliya ma wada xirin. Waa astaamahaad u arkaysan madaxweynaha inuu xoog dalka ku qabsaday inuu haystay isagu. Waxaan ugu baaqaynaa xurriyadooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka Awdal ku xiran saraakiil dhowraba ku xiran oo xalay toole la xiray. Guddoomiyihii garabka haweenka ka mid ahaa, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mid a. Waxaanu leenahay caburinta iyo cagajugleynta madaxweynow siyaad barraa ku joogi lahaa kaarayaal badnaa ku joogi maysid caburin iyo cagajugleyn. Waxaad ku joogaysaa doorasho iyo ixtiraam shacabku ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Soomaaliland ixtiraamka ay kuu hayaan adigu aad ixtiraami weydina shacabka Soomaaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday, khaasatan xisbiga wadani. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay wuu khudbadeeyey ninka uu ku doodayo ee xubinta komishanka ee xisbigiisa muu odhanin anuu ku ogay kuma fargelin buuri. Laakiinse madaxweynuhu muu odhanin ninkaasi xisbiga kulmiya maaha, isagaa ka markhaati inuu kulmiya. Taasi waa maragmadoon. Haddaan usoo jeesto xaaladaha gobolka Awdal ka taagan, gobolka Awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay. Waxaa se jira jabhad dowladdii halkanay joogtaa, xildhibaanadii Hargeysa laga soo diray, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysa laga soo diray, wasiirro wixii reer Awdal kaga jiray halkana laga soo diray, salaadiintii baa jooga, ilaa maanta shirar baa socda oo ilaa maanta u socda. Annagu waxaanu leenahay xisbiga wadani haddii aanu nahay suldaanka baxay ee suldaan Wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Soomaaliland 4 meelood marka loo qaybiyo 2 meelood maanta Awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyay Arkaysan, waa taa guutooyinka iyo qabaalada la keenay, waa taa dadkii baadiyuhu ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen in caanaleydii la baadhanayo. Waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada, waxaanu leenahay uma qalana ciidanada. Xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay suldaan Wabar madaxweynena wadahadal la furto, oo aad wadahadal loo furto sidii ay Axmed Siiraayna Cigaal ay ula furayeen
cid kasta oo qarankan maanta wax ka tabata wada hadal iyo barya lagu waday. Haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa waxba socon maayaan. Annagu waxaan aaminsanahay haddaanahay xisbi weynaha wadani in Suldaan Abibakar Cilmi Wareed dawladdu wada hadal gogol nabadeed ay fidiso oo iyadu ay gogosha nabadda ku horeyso oo waxa la tabanayo iyadu ay dhulka badka soo dhigto oo halka dadka ay ka matajiso. Taasaan aaminsanahay. Ma aaminsanin in ciidan lagu soo guraa wadal. Ma aaminsanin caburin iyo cagajuulayn. Ma aaminsanin cududayada maanta waxa ciidan la keenay. Ma aaminsanin waxaan u leenahay oo aan ugu baaqaynaa madaxweynaha maanta jooga war ciidamada dib nooga qaad. Wada hadal bay wax ku imanayaan, wanaag bay wax ku imanayaan. Ciidanku xal maaha, xooguna xal maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, taasaan leeyahay waftiga jooga, waxaan leeyahay khaasatan salaadiinta gobolka awdal, waxaan leeyahay maalin dhaweeyta madaxweyne ku-xigeenka uu la hadlayay hadallo muddo kor ku lahaa dad badan hadallada uu dhiibsanayay. Anigu waxaan aaminsanahay salaadiinta gobolka awdal suldaanka baxay waa suldaan iyaga ka mid ahaa. Haddii ay daacad ka yihiin oo ay gacmaha isqabsadaan, suldaankaasi weli ma oran reerka Jibri Yuunis la yidhaabaan u baxay. Anaa Jibri Yuunis weli nama oran, nama oran makaahiil baan u baxay, jilib gadabuursi ka mid aan u baxayna nama oran. Samaroon buu sheegtaa, gadabuursi buu sheegtaa. Salaadiinta gadabuursi ee gobolka awdal waxaan leeyahay waar dowladda halkan ha joogto, idinku bal suldaanka u taga waa inaadeerkiino waa soo afgaran karaysaane wax kala yimaada baan leeyahay. Oo mar walba un ha odhanina iyaynaan u fikirin sida marka dawladdu ay sida u fikirayso si ka duwan haynu u fikirro. Shirar jiraayad waxma keenaan. Suldaanka haddii aad u tagtaan waxaan aaminsanahay in ay idin gadabuursi ahaan ugu tagtaan oo ay idin halkaa markaa tagtaan aanu idin qabsoomi karaan aaminsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa salaadiinta dadaalkooga inay laban laabaan, inay nabadda soo dhaweeyaan, inay la qabtaan. Annagu haddii aanu nahay xisbiga wadani waxaanu mar walba aayidsanahay nabadda. Taageerayaasha xisbiga wadani ee maanta halkan isugu yimid ee qaarkoodna dibadda joogaan, qaarkoodna xafiisyada ku jiraan, qaarkoodna bannaankaasi joogaan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan taageerayaasha ugu baaqaynaa aanu leenahay si nabadgelyaha guryihiinni ugu noqda, iska fadhiya, warbaahinta la socda, annagaa idinla hadlayna, wixii siyaasad dalka jira annagaa idiin soo sheegayna, waxa kaloon idiin sheegaynaa annagaa goortaani baahanna amar dabayni soo siinayna. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantii baad u mahadsan tihiin. Ururkii haweenka gobolka awdal annagoo ah waxaan taageero u muujinaynaa maanta mid iyo miisaan leh guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaga. Waanan ku taral raacsan lahay waxa ay soo jeediyaan. Sheekaduna halkaa unbay kasii soconaysaa. Wax lala gabanayaa ma jirto, haddee tuuli wax lala kala dhuumanayaa ma jirto, caburis baana lagu hayaa, cadaadis baana lagu hayaa, ciidan baana lasoo dul dhigay. Markaas sidaasi ma shaqaynayso, xoog qorina qorina wax ma shaqeeyo, qorina wax laguma qaado. Waxaan jecel lahaa inaa sidaa laga kaaftoomo. Annagu waanu taageersanahay xisbiga iyaga, wiil iyo hoobalba waan la garab taaganay. Wuxuu yidhaahdo waanu soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.